Suuriya ayaa beenisay warar sheegaya in qaraxyis xigxigo ka dhacay garoonka diyaaradaha military ee ku leeyihiin magaalada Dimashq ay ka dambeeyeen diyaaradaha dagaalka ee Israa'il sida ay sheegtay warbaahinta dawladda warbaahinta maxalliga ah ee Sansa oo soo xigtay la wareediyo military ka tirsan ayaa sheegtay in qaraxyada ay ka dhasheen hub lagu qubay garoonka diyaaradaha military Mese ee ku yaala Koonfur Bari magaalada caasimadda ah ee Dimashq warbaahinta ayaa sidoo kale sheegtay in qaraxyadu ay ka dhasheen cilad ku timid koronto military Suuriya ayaa mar dambe beeniyay in Israa'il ay ka dambeysay qaraxyada sida ay sheegtay warbaahinta Sansa sawirro baraha bulshada lagu baahiyay ayaa muujinayay goobta ay qaraxyadu ka dhaceen bishii May ay ahayd markii Israa'il ay weerartay saldhigii military ee Iran leeyihiin gudaha Suuriya kadibna Iran waxay gantaal ku tuurtay Israa'il isla bishii May Israa'il waxay soo riday mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee Suuriya taasoo ay sheegtay inay ku xadgudubtay hawadeeda Israa'il ayaa duqeymo dhinaca cirka ka geysatay dalka Suuriya sanadii la soo dhaafay ayaa lagu eedeeyay inay weerar ku qaaday garoonka military Mesa habiba matan hori television ka caalamiga star tv magaalada hargeysa